daawadaha qiimaha badan oo ku soo dhawow muuqaalka xiga ee toosane technical. Facebook habeen iyo maalin ayaan u adeegsanaa. muran kama taagna midaas. Isticmaalada Facebook ee maalintii wax dhibaato ah uma keeni karaan caafimaadka araggeena. Sababtoo ah iftiinka qoraxda ayaa ka awood badan iftiinka taleefanadeena. balse habeenkii dhibaato dhanka aragga ah ayaan la kulmi karnaa. maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaad taleefankaaga ku isticmaasho meel aan iftiin badan lahayn. muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa sida aad u galaan lahayd Facebook-gaaga iftiinka loo isticmaalo habeenkii ama wax loo yaqaan dark mode si aad ugu taxadirto caafimaadka araggaaga. haddii aad danaynayso muuqaalkan adigaan kuu duubay daawasho wacan. marka aad doonayso inaad Facebook-gaaga aad u ogolaato iftiinka habeenkii aad adeegsanayso loo yaqaan dark mode, marka ugu horeysa waxaad ku qasban tahay inaad Facebook-gaaga soo kiciso. marka sidaas Facebook-gaaga soo kiciso waxaad dooranaysaa gacantaada midig qaybta sare ee saddexda ilig ee iskor saaran ama meesha loo yaqaano menu bar-ka. markaad menu bar-ka taabatna waxaad imaanaysaa qaybta hoose ee ku qoran tahay settings and privacy. marka settings and privacy xulato waxaad arkaysaa inuu ku soo muuqdo desktop kala qaybta hoose ee ku soo bandhigayo qoraalo kala duwan sida privacy shortcuts, your time on Facebook, dark mode, language, data service iyo code generator. waxaan xulinaynaa halka inoo qoran tahay dark mode oo ah halka aan maanta cashirkeena diiradda ku saaraynay. halkan waxaa ku saaran off oo waxaa laga wadaa waa ka off oo kuma daarna dark mode-kaaga. laakiin halka sare oo en hadaa taabato sida ujeedito automatic ay wuxuu noqonayaa on. haddii hoostan aad taabatidna oo use system settings aad dooratana asiga habeenkii automatic iska dhigayo dark mode, maalintiina asiga iska qaadayo. taas adigan kuu daynayaa. oo intaan ayaan jeclaystay inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. inta aan muuqaal kale ku kulmayno waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. fadlan haddii aad janaalka cusub tahay subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada muuqaalkan u share garay. haddii aad muuqaalka ka heshay like saar. intaa wixii ka dambeeyo guuleyso.